culays kastoo ku haya wuxuu kaa degayaa ayaa ilaahay leeyahay tasbiixda haddaad la timaado si laabtaadu ay u caafimaado si aad ridaa u hesho si aad deganaanshiyo u hesho idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye u hayo ama mushkilad xallin kari waaya daraa'iqda lagaga baxee koowaad ee ah inay naftaadu badbaado in qalbigaagu dego niyadaadu degto aada xasisho adduunku aanu dhib kugu haynin waxaa laga helaa baa ilaahay tilmaamaya tasbiixda ilaahay adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa xataa culamada badh baa waxay idhaahdaan salaada lafteeduba da iyaba waa tasbiixu oo ilaahay qur-aanka markuu tilmaamayo fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal yusabixu lahu salaadoo dhan baa lagu iطlaaqay bay leeyihin tasbiixdatan marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi اlinsaanu fii salaatih waa tasbiix iyo tahmiid nabiyullaahi yuunus baa ilaahay qur-aanka kaga warramaya oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waanu qabannay dabeetana waa kii doonta fuulay saynu wada naqaano doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay dabeetana baddu liqday badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay qof badi liqday awal bay baday ahayd ilaan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaadaa jirin iyadoo baddu ku liqday haddana hadduu nimiri afka ku geliyo calool nimiri buu galay markaasuu dhawaaqay baa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fanaadaa fi ulumaati antani waa mufasiradii waxa uu ku dhawaaqay waa maxay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ilaahay waadunba xaq lagugu caabudaa subxaanak xumaka hufnaantaade nasahnidaada iyo weynidaade inii kuntu min aldaalimiin waxaanaan ku jiraa ma aha ilaahu dulmi aadi dulmidaye waa aniga dulmigaygii buu leeyahy qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysanyey ilaahay inuu yahay maxay laysa bidallaamin lilcabiid wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tay weliba in badanna inuu rabbi kaa dhaafay wayacfu can kaiir dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa nebiyullaahi yuunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa meeshaan ku jiraiyo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha ilaahu afcaashaada oo dhiyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay subxaanak buu leeyahy ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey nebiyullaahi yuunus inuu yahay maxay tasbiixdaa ilaahay fii suurati saad ku tilmaamaya haddana falowlaa annahu kana min almusabixiin lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcahuun baa ilahay yidhi falowlaa annahu kana min almusabixiin haddii lala-yahay baa ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada kuwa rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcahuun halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa ilaahay leeyay inta laga soo saarayo idan sababu najaati waxa uu ku badbaaday ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey waa maxay waa inuu ahaa min almusabixiin idan kurbadaa lagu faydaa ayan kaanat kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidh ahaan ku haysata ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato nafsiya psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari lahayd oo qaadi kari lahday waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid